halkan oo ah deegaanka Turka oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa si rasmi ah ay beelahan ugu kala wareegeen magweyn muddo badan dhixtiilay uqaasha odayaasha iyo wax garadka labada arda ee Cabdulle Faarax iyo Ahmed Faarax gaar ahaan Yabal ayaa la kala wareegay magtani uqaasha iyo odayaasha iyo wax garadka labada arda ee magta la kala wareegaya iyo goobta ku sugnaa waxaana magta loo kala wareegay si niyad samayn ka muuqato Chief Aqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed iyo odayaasha kale ee Dhin Ciisa oo iyagu magtani wareejinaya iyo ugu horeyn ka hadlay waxayna sheegeen inay magweyntan ku wareejinayaan ardaaga kale ee walaalahood waxaanu isugu nimi geeri ka dhacday waqti hore meesha la yiraahdo dhoomo marxuun la oran jiray ilaahay ha u naxariistee Cumar Yuusuf Raage oo halkaa ku geeriyooday oo uu ku baxay nin la oran jiray Ibraahim Faarax Maxamed inaanu halkaa isugu nimi labadii tol oo aanu ka heshiinay waqti hore arrintaa ka heshiinay maantana aanu dayadii marxuunka aanu halkan u joogno inaanu kula kala wareegno oo aanu ku kala gudoomnay labadii ardaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolka sharafta leh ee arrintaa naga aqbalay codsigii aanu u jeedinay ee gacan ku dhiiglihii cafiyey ee arrintaa deeyo iyo heshiis u bedelay aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqayaa u bogaadinaya aabbaha marxuumka dhalay Yuusuf Raage oo aad iyo aad u samray oo arrintaa dhibirsanaan iyo wanaag iyo islaamnimo ku kaxeeyey waxaan haddeer ku wareejinayaa caaqilka ardaaga jifida aanu siinayno magta oo ah ninka la yiraahdo Ahmed Salaad Arale Chief Aqil kusoo dhow Yuusuf Raage waxaan leeyahay waxaan kugu ducaynayaa samirka Nabi Ayub Amiin Tolkana waxaan leeyahay arrintaas da 14 sano ee socotay 14 ka sano dad badan baa ka qayb galay ka hawl galay dadkaasna dhamaantii Ilaahay waxaan uga barayaa Ilaahay miisaanka xasanaad kugu daro عاقل أحمد صلاد عرالي أو كهد ليي أفكا بيش لو ريجي سام مكتني أيا جيستي سا إساقا إيو آبها دالي مرحوم كاسي مكتي سالك لقاتي وحي أمهد عليين بيشاني غراتي إناي مكتني آدي آد بان طلقا آنو عاقل كوو حاية معنا انتا سمير كيدي ودي حوشي دي ودي أنا وقا مهد علينا يا سيدي ما انتنا شرفتنا وقو سوكين شرفتنا وقا قاتي tolka soo ururiyay macnaa hawsha Cabdulla Faarax maanta inta hawsheedii kulay maanta hawsheedii dhibteeda ku soo ururiyayna oo gumaad xilineyna tolka dhamaantina oo gumaad xilineyna hadana diyadii waanu ka gudoomaynaa Chief Aqil hawshan macnaa ninka marxuum ka dhintay Cumar Yuusuf aabihi 14 ka sano waxaan ka shaqeynayay nabadgelyada dadka iyo tulweynaha iyo islaam ducadana waan qaatay sabirkana halaan u qaatay tolkuna waa mahadsan waan iga cafi waxaanu leenahay warbixidow naga barto samirku laguma hungoobo intaa laba nin ninkaa kuma hor fadhiisan ilaahay baa gartay in maanta la isugu yimaado haqiiqsi la kala qaato maxamed cabdi barre tv ga universal wararka gobolka sanaag